هوانك بكارات والات استي توم بري جدود كوبا حاليري انت اسودين ها قبنا عدد كذا عدنا قبل حين يسمجرتو وعدي بعطونا هاي ودرك عون لهاي يبيع عبلا ما شيء يقدره بحد لا يرى مالي مصرنا وما دنا الناي واكو نالناي أنا قام كل هلا عاوة ديري خان قلن الميك بريس وما أولاي لوجيس مرك أقوانا استا إلى سبحان قادر كأسرع قد هنا هاي عن كسر قنا هاي كوان كلو يبيو هيلب كا إن جودها سوق وين بكره مقالد مقدشو إن كان عصدها هل كان إن هيلب كو يبيسا أو ككوان هويين إن كلا دوان كواسي أو دير أه أيوه هاي كعبنا يان إن ده يوم مركزي إن كو أمري إن مدو توم الموضة هل كان أي كيو كوان كان إن سيد أي شجن وكوان أي دستي dowladdi kaanka ahayd maxamed shaad bare waxaan ay tilmaameen in haatan ay ku heystaan sida ay sheegeen dad iyagu markaasii ganacsato ah oo doonaya in ay la wareegan iyaga oo soo maraya dawladda federaalka ee Soomaaliya sida ay hadalka u dhigeen qaar kamida hooyooyinkan oo iyagu markaasii la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa waxa ay fariin u direen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheikh Yuusuf Hussein Jimcaale Madale iyaga oo ka dalbaday in laga qabto dadka iyagu markaasii doonaya in halkan ay ka barakiciyaan muddo sanado ay halkan ku ganacsanayeen waxa ay sheegeen in deemo fara badan lagu leeyahay isla markaana aysan awoodin in deemahaas ay gudaha haatan hadii inta laga raro aysan garanaynin goob ay ciirsadaan wadarka aan cuni lahay iyo biya cabila meesha ay iga jira baxdi la yira maali ma saarna umadana annahay waa ku noolnahay heer billaaw iyo heer dhamaada qodka dhisay kawaankan ilaahay ka baqa iyo rasuulkiisa naftaha naga qabannina dadka xilka u qaadeenaanaha dadka u haysteenaanaha dadka u dhaarateenaanaha banaanka noo saarin ilaahay ka cabsada daa loo saartay madana hooyooyinaanaha gabdhaana wax walbaan leenahay madaalo hooshaan hadii aad ogtaa waa ogtaa hadii aad ogeyn naga soo gaar tobanbar yaana loo qabtay khamiistii afar ka tarbiil in la soo bixiyey oo degmada laga laga soo saaray haddana gadaal laga soo waxoo liirka tarbiilada xilii maamooyinka waa wargelinaynahay saasa ognahay meeshaan waxaa ku nool wiiraan 500 oo qofood iyalkooda masaakiina anigaan kula hadlay caawa diyaari aan qalin ilmeeg bris ma ulaay loogiyas marka agoona haysta ilaahay subxaana qaadir ka israaq deenaayo laakiin luqluuqan waa ku kalsoonahay deynta nagu leeyahay habeysa hadii lagu sheego madaalo naga soo gaar oo naga qabo gudoomiyaan degmada Oladaag ee maalinka soo waabis lagu hayo sharaxta waa nala imaada shalay xaqabtu way diyaarsan tahay xaga jugleen maalinka askariyaan oo imaado hay irado rabo marka madaalo naga soo gaar hadii aad ogtahay hadii ogeynbo naga soo gaar doonaan ila hadan shabeel oo shabeel ila hadan shabeel aan ka aragno codkaaga iyo hadalkaaga iyo baaqaaga hadii aad ogtahay waa bixitaanka saxayayne ila hadan nooga sheego warka waa saxa cagaha qaadana dhe marka jididka iska jiifanayna waxaan ahay maamooyinka kawaanka bakaara hilibka ku gada waxaan lagu la heystaa 10 maalmood gudahood inaad ku baxdiin mana bixi karno mana bixi doono meel aan u baxna ma naqaan dayn baan nagu la leeyahay walaalayaal waad ogtiin horna waa idin kugu sheegnay hadda waa idin kugu sheegaynaa waa inaad naga qabataan gudoomiyaha degmada howlwadaag bashiir qaac oo ninka la leeyahay ayaana haysta waxaana noo soo adeegsadaa ciidamaha wata oo maalin kasta noo yimaada oo noo hanjaba waa inay meeshaan wax naga qabtay wax ogyihiin inay dadkaan naga celshaan annaga masaakiinaan nahay hilibkaanaan qalnaa riddaynahay soo qalay maanta ka baxa diila kawaanka la yidhaha naagta daraad waa ii timida naa lacagtaydii siiya la yidhi lacagna ma haysto walaalayaalow waxaan idinka baryaynaa culimo diinka inay dadkaan naga qabtaan inay hooyo dhashay inay hooyo soo korisay inaan dhibaatoon nahay inay dhibkoona fiiriyaan inay aysan dhibkoona ku farxin waa soomaaliyaanahay waa soomaaliya inoo kale hooyooyinaan nahay hooyo baahnaan nahay hooyo dhibaatoonaan nahay abaaran haysanaa abaaran haysanaa waa nagula furay waa nagula dayriye oo wax nagula siilan haynaa madaxweyneho maxaad noo qootay waa baahan nahay waa dhibaatoon nahay daruufaa na hayso maxaad noo haysaa madaxweyne maxasan sheekh madaxweyne xasan sheekh maxaad noo haysaa waa baahan nahay waa baahan nahay waa dhibaatoon nahay xilaad noo qaada baahidaana maanta qiyaamada lagu haystaa maxaad noo haysaa maxa xasan sheekhoon xasan sheekhoon noo soo jawaab xasan oo qiyaamada ku haysana diin waa leedahay diin waa leedahay xasan oo diin waa leedahay inaad cunka dhashaa saqiirka ah lixdan jirka dabaatan jir mas-uuliyadood qaada mas-uuliyadood qaada xasan sheekh kasoo jawaab kasoo jawaab kasoo jawaab ilaahay dartiis kasoo jawaab waxaana ku casaynaa shacabka meel walba uu jooga soomaaliya cadaalad hablaa Yeah.
مدحوين حس الشيخ محمود أو كحوا رسول ساريه نحمس قدوميها قبل كا قدوميها بارلبان كا قدومي كحوجان كا وحن باق لري باق قام بروح شيء هنا ضد بعهن إن عنا كنا هاي أو ولالين عنا هاي أو هو يمكن عنا هاي هو ين سامرد عنا هاي كوان كل بارك عن كنا عسنا ماشي عن كنا عسنا هنا نقول يمدي كبحنا على هاي طبعا بري مدن لا قبتي طبعا كبري هذا واجب جب جب وحن كا عسنا هنا عن دولة سامرد كا عسنا هنا عرنا كسدوا حقوقين يا هذا شخص قاس أوته إن وحنا جلا قبته أو نجلا محيه توي نجلا نقيب جلو أو قدومي مدال وسقاس وحن كا عسنا هنا عرنا كان هذا وحقوقته يا هذا وحقوقين به إن هذا محيه توي كهذا شو أو كهذا شو أو الله عمسن أو حلبان أنت إيه هلان أو عرنا كان مير نجلا سارهنا أنا كده مساكين أو باهن أو دين لوشنا أنا هذا ماشان كبعنا حتى دين كنا نقول فرقا نقول ديجا وأنا الدعوة بدعوة إنه قبل كتالا ولا وذوق هلبلي كتالا وأذكرنا وذوقتين ولا يالو إلى كعب صدى المحيه توي هنا لافيريا نحرسته أنا لوفير. ذكري أحمد موسى تي في قشبة الله. لغة الشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هي 14 ميجا بايتس بير سكن. أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة.